assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal kusoo dhawaada warka telefishinka star oo idinkaga imaanaya studiisa magaalada london maantana waxaa diyaar u ah anigoo ah cabdiraxmaan yuusuf daacad balse marka hore waxaad u diyaar garowdaan qodobada wararka ugu door koroon allaha u naxariistay waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay marxuumad saade cali warsame oo shalay kooxa hubeysan ay ku dileen magaalada muqdisho maamulka dowladda hoose ee barbara ayaa bilaabay dib u dhiska santarada xaafadaha magaalada barbara maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya oo saaki toogtay xubno ay horey dil ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya mas-uuliyiinta dowladda hoose ee boorama oo sheegay inay bilaabeen waddo 1 kilomitir ah oo laga hirgelinayo xaafadaha sheekh cali jowhar ee magaalada booramo taliyaha ciidanka ilaalada somalilan ayaa iska fogeeyey warar sheegaya inay ugaarta si qarsoodi ah looga dhoofiyey somalilan shacab weynaha ku dhaqan magaalada buuhoodle ayaa tacsi u diray eheladii ay ka geeriyootay marxuumad saade cali warsame waxayna ka codsadeen dowladda soomaaliya in lasoo qabto dadkii dilay madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad saade cali warsame baaqna u diray colaadaha ka socda gobollada mudug iyo galgaduud ururka dhallinyarada soomaaliyeed ee denmark ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $2,000 waxay soo gaarsiiyeen qaar ka mid aha qoysaska soomaaliyeed ee ku tabaaleysan xeryaha qaxootiga ee dhadhaab intaasina waa qodobada warka ugu door karoon daawadayaal haatan waxaad ku soo dhawaataan isagiyo faahfaahsan warkii oo fidsan allaha u naxariistay waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay marxuumad saade cali warsame oo shalay kooxa hubeysan ay ku dileen magaalada muqdisho faahfaahinta warkaana waxaa inoo soo diray wariya cabdikariin sujaac allaha u naxariistay waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay xildhibaane saade cali warsame ahayna fanaanad caana oo si weyn looga yaqaano soomaalida xildhibaanada ayaa waxaa jinaasada lagula tukaday masjid ku yaalla madaxtooyada soomaaliya waxaana jinaasada ku tukaday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka kadibna waxaa loo gelbiyey meydka xildhibaane saade cali warsame isbitaalka madiina qabuuro ku yaalla halkaasi oo lagu aasay aaska marxuumadda ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdiweli sheekh axmed maxamed oo tilmaamay inuu yahay mid aad u falxun loona dulqaadan karin in sidan mas-uuliyiinta soomaalida lagu dilo gudaha magaalada muqdisho waxaana hay-adaha ammaanka uu ka dalbaday in arrintani si deg dega loo soo baaro jawaabna laga soo celiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun magaca xukuumadda federaalka soomaaliyeed iyo magacaygaba waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisaba geeridii ku timid xildhibaanaad saade cali warsame fanaanaddii weynayd qofkii la yaqiinay oo wadaniyadda ahayd aad iyo aad iyo aad baan arrintaas uga tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed annagoo dhanna isaga tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaal u istaagto dhowr jeer horaan u baaqnay inay dagaal u istaagto xaafadaha ay ku dhuumanahayaan dadkan oo ay ka soo weerarayaan dadka abriyaada ah ee aan waxba galabsan iyo dadka u shaqaynaya ee qaranimadooda dhisaya xaafaduhu waa inay ku kacaan sidoo kale waxaa aaska marxuumad saade cali warsame ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho xasan maxamed xuseen muungaab oo sheegay in ammaanka muqdisho uusan mas-uul ka ahayn balse haddii hay-adaha nabadsugadda iyo booliiska maamulkiisa la hoos keeno uu damaanad qaadayo dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada muqdisho waxna laga weydiin doono ina lilahi wainaa ilahi raajicuun ilahi u naxariiso jannata firdowsan allah ka waraabiyo eheelkeediiyo ummadda soomaaliyeedna guud ahaan ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo waxay ahayd xildhibaanad qaran waxay ahayd fanaanad qaran oo laga jecel yahay guud ahaan dalka geeska africa oo dhan si gaar ahna bulshaweynta soomaaliyeed ee ku dhaqan muqdisho aad bay u jeclaayeen fanaanaddaas marka si gaar ahna bulshada weynta soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda waan ugu tacsiyeynaya taasna dhowr jeer idaacadahabaad ka maqlaysiin waa lagu dhadhawaaqay laakiin weli ma dhammaystirmin waxaan ku baaqayaa arrintaas in la dedejiyo la dhammaystiro maamulka gobolka banaadirna booliiskeena basugidda gobolka heer gobol laga dhigo gacantana loo soo geliyo eeddaasna annaga dusha nagala saaro nagulana xisaabtamo warcad soo maha
تا أنت لقى جارة يوم مركها مسؤولية ده واحد داعي واحد قادر إسكاله بتلاقيش ده جود بوليس كغرنك إنه بس جود غرنك حلي بعنا سادة علي ورسمي أيها الشباب واحد مقالة مقدشة كود لي كواحد جاري هو بس كدمنا رساسه هو جاري أي حلي بعنا ده ودتي ما أنت نوح على قواسي مقالة مقدشة عبد الكريم شجاع ستار تي في مقدشة maamulka dawladda hoose ee barbara ayaa bilaabay dib u dhiska santarada xaafadda ee magaalada barbara warbixintani waxa magaaladaasi nooga soo diray wariye yaasiin jaamacale maamulka dawladda hoose ee magaalada barbara ayaa saaka bilaabay qorshahoodii ahaa in hoos loo dadajiyo maamulka waxyaha kala duwan ee dawladda hoose ee magaalada barbara loona gaarsiiyo santarada afarta xaafadood ee degmada barbara ee ka kooban tahay saaka xil hore ayaana xaafadda dar oo centerka ay leedahay waxa laga bilaabay dayactir balaadhan oo rasmi ah halkaas ku yaalay lagu hagaajinayo munaasabadan ayaa waxa goobjoog ka ahaa bar saabka gobolka saaxib faahmi abdigaar sidoo wasaaradda diinta iyo qafta ee gobolka saaxib maxamed ahmed xuseen faraari madaxdi xafadaasi iyo waliba saraakiil sare oo ka socday dawladda hoose ee magaalada barbara haddaba waxa uu goorin faahfaahin ka bixiyay faydada hawshan ay leedahay in hoos loo dadajiyo maamulka waxyaha kala duwan ee dawladda hoose loona gaarsiiyo santarada xaafadahaasi ilaa saldhigga biliiska oo dhinaca amniga si weyn uga shaqayn doona duqa magaalada barbara cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo weliba sidwaha wasaaradda diinta iyo qafta ee gobolka saaxib bismillaahi raxmaani raxiim santarkan daaroo leh oo aan maanta dib habeen ku samayn doono iyo dayactir dhammaystiran insha allahu tacaala ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan inaan maamul daadajin ku sameyno adeegii bulshada aanu haynay dhammaan afarta xaafadood ee degmada berbere ka kooban tahay taasoo la doonayo in center kastaaba wuxuu u dhisan yahay bimacna kelima ujeedadu u dhisan yahay inuu u shaqeeyo kaasoo la doonayo inuu centerkaasi uu matelo xaafadaas wax kasta oo ay uga baahan tahay dawladda hoosena laga helo sidaa awgeed xaafad kasta oo ka mid a afarta xaafadood ee degmada berbera waxaan u sheegaynaa inay ku tartami doonaan insha allah oo xaafad kastaaba waxay xaq u leedahay inay hesho nooshii asaasiga isaguna waa dhankiisa si weyn usoo dhaweeyey arrinkan barasaabka gobolka saaxib faahmi cabdibidaar weliba madaxda xaafadaasi santarka daaroole daaroole oo runtii markaad aan dhex joogno imika aad moodo inuu dee waqtiga la yidhi mataqaanaa dhowr sano aan lagu bashaqeyn aan joogonay taana runtii kolley waa qorsho haunbaa isdaba socday runtii waa ku mahadnaqayaa mashaariicaha mataqaanaa uu imika maayorku uu ku howlgalayo ee uu rabay inuu ku dirdargeliya degmada waxqabadkeega gaar ahaan hadday tahay cashuur ururinta hadday tahay mataqaanaa dhismayaasha xarumaha hadday tahay iskuulaadka dib habeyntooda garoomadu ballan qaaday intaaba runtiina waxa weeyaan adeegyada marka la helo waa fudaanaysaa howlgalka dadku aada bay u fudaanaysaa insha allah bismillaahi raxmaan raxiim halkan aanu joogna waa santarkii daaroole muddo ayaana aan ka shaqaynin oo uu dhibaatada qabay kadib imika waxaa noo ballan qaaday maayarka degmada cabdishakuur waxyaabo badan oo aanu ku qaban jirnayna way naga kala hadheen ciyaal baan wax ugu dhigi jirnay dad waaweyn baan wax ugu dhigi jirnay shaqada iyadina muddo imika saddex sannadood amay si fiican u soconin yaasiin jaamacali telefishinka caalamiga star t v magaalada berbera mahadsanid yaasiin jaamac maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa saaki toogtay xubno ay horey dil ugu xukuntay warbixintani waxaa mar kale magaalada muqdisho inooga soo diray wariya cabdikariin sujaac maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay afar wiil oo dhallinyaro ahayd oo maxkamadda ay ku sheegtay inay ka tirsanaayeen xarakada shabaab laguna qabtay iyagoo dembiye gacanta kula jira guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida liibaan cali yarow ayaa ku dhawaaqay xukunka dhallinyaradani ee maanta lagu fuliyey dilka toogashada iyo dembiyada ay galeen ee maxkamadda ay ku caddaysay waxaana uu yidhi liibaan cali yarow bismillah alxamdulilah wabacd ismiidaamiye shabaab caawiye axmed jaamac labaatan iyo shan jir ahaa ina saynab jaamac ku dhashay degmada burco wuxuu qarax ka fuliyey hoteelka maka almukarama taariikhdu markay ahayd sagaalkii bishii kow iyo tobanaad laba kun saddex iyo toban qaraxaas oo sababay dhimasho dad fara badan oo ka mid ahaa
أكس قاشان لي أبوكر عبد الله آذن مالنتي أي تاريخ أهيت تضبطي بشي تضبط لبكون أفر إطبان وحي محكمة الدرجة الكواد إذا ماذا قلب كسيدة أفر إستي دعوة إقابات كي لوه إستي اسمي دامية شباب عاوية أحمد جامع وحينا كوحو كنتي دلتو غشاه تاريخ تاي لباتن أفر تي بشي أفر بشي تضبط لبكون أفر إطبان وحي كفلسي حكم كي دلكها تاريخ مركي اهات كودي بشي سدحال لوكن افر اطوان قعن كوديقلي قعن كوديقلي ياشا كلاه كو قعن كوديقلي شباب مصطف محمود شيداني لباتي لبجره انا عنا فارح كل شيء قرعيل دقن هضن لابو قعن كوديقلي شباب عبد الناصر خليف محمد لباتن إكو جرها إنا سلاذو محمد كل شيء قرعيل دقن هضن كواسو عبد الناصر أو هري محكمة إذا ماذا قلب كسيدة وقو حكونتي إن أكتر سيئة أرر كنا بديد كالشباب كدبنا وكوبا حي عفيس مدحويني وحي سبارير أو ألكاعة أو قرشيسان ودرين مرحوم أكس دبل عبد محمد حسين إيغو كقاتي قريقي أوكو هو بيسنا مالنتي تاريخ أهد سديدي بشي لحد لبكن أفر إطبان وحي محكمة درجة كواد إذا ماذا قلب كسيدة أفر إستي دعوة إقابات كي لوه إستي قعنكو ديقلياشا وحي نكوحو كنتي دل توقشو ما أنت أو تاريخ أي تاي لبعتني أفرتي بشي تضرب الله وكن أفر يتبان وحي كفل سي دلك هري الله وحكمي وبالله التوفيق هري محكمة إذا ماذا قلب كسيدة وحي حكم دل أو كفل سي لبول أو دل يرعى هيد أو الغش هيجي إن يدك دم بيجينا دلك إن في سعس ما أو هيد قبل عرض يدا هم قدش شكو سقناد كواس أو أنت لو قد جل بشر بركة سنة دربدان مقدش الله وتوك تي عبد الكريم شجاع halka aad weli daawanaysaan daawadayaal wa telefishinka caalamiga Star TV studiosa magaalada London masuuliyiinta dawladda hoose ee Borama ayaa sheegay inay bilaabayaan wada hal kilometir oo isku xirto xaafada Sheikh Cali Jowhar iyo magaalada warbixintani waxa ay noo soo diray Maxamed Xasan Sharbiyere masuuliyiinta dawladda hoose ee degmada Borama ayaa waxay maanta sheegeen inay bilaabayaan wada hal kilometir wadadaasi oo laga dhisay xaafada Sheikh Cali Jowhar wadadaasina waxay isku xiri doonta xaafada Sheikh Cali Jowhar iyo magaalada inteeda kale wadadan ayaa waxa hirgelinaysa hay'adda horumarinta jidheedka gobolada Awdal iyo Salal ee Asardaay waxana iska kaashanaya dawladda hoose iyo dadka xaafadaasi dega waxana halkaas ugu horeyntii kaalay maayir ku xigeenka degmada Borama mudane Maxamed Maxamed Faarax dheereystay iyo xukaya fulinta dawladda hoose degmada Borama mudane Xasan Yuusuf Riraash waxayna ka warameen waxaan maanta u joognaa waxa weeye bilowgii shaqada jidka Sheikh Cali Jowhar oo horena aan soo dhagax dhignay maantana aan bilaabayno jidkaas oo ay hawshiisu ay hirgelinayso dawladda hoose iyo xaafada Sheikh Cali Jowhar waxa kaloo yagnaal kaasi kaalay qaar ka mid ah dadka dega xaafada Sheikh Cali Jowhar ee magaalada Borama ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay wadadan loo dhisay waxayna dawladda hoose ay ku hambalyeeyeen horumarka ballaaran dhinaca wadooyinka ee ka wado degmada Borama maareeya hay'adda horumarinta jidheedka gobolada Awdal iyo Salal ee Sadda mudane Cabdillaahi Arbaac iyo gudoomiye ku xigeenka boorka hay'adda Sadda mudane Ismaaciil Cabdi Riraash oo yagna halkaasi kaalay ayaa waxay ballan qaaday inay dardar gelin doonaan howlaha wadadan isla markaasina ay sida ugu dhaqsiya badan ay u dhameyn doonaan shacabka ku degan xaafadana waa shacab soo jeestay bani aadamkuna hadduna wax wada qabto wax lama qabto aadiyad baan runtii ugu faraxsanahay qaabka lacagta loo maamulo waxaanu ku talagalay inay maxaan kula saddex wajiin maxaan kula lacagta loo maamulo ururka asarda oo dhinaca iyo dawladda hoose oo maxaan kula xaweeye xubina iyo maxaan kula xaweeye guddiga xaafada xubina ugu dambeyntii waxa halkaasi kaalay duqa degmada Borama mudane Saleeban Xasan Cabdi ayaa waxa uu halkaasi hadla dhinacyo badan taabanaya oo isugu jiray dardaaran waano iyo waxyaabo ay golaha deegaanka degmada Borama muddada ay jireen qabteen ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waanay noo bilaabantay waxaanan aad u rajaynayaa wadadaasi inay sida ugu dhaqsaha badan markaa la ugu reeyay markaa la shubayo way bilaabantay mana joogsanaysa sidaas u soconaysaa aad iyo aadna waa mahadsantihiin shaqaalaha dawladda hoose markay hawlgal sameynayaan
بليس أم بليس كعنها لصيو هدي جينجا الباب اللي قلت حري وضد عيتها سيكاستا بارنتو وهاتي وضد نوردي سي حافظة شيخ علي جوار إدارة كي قدن يأي هالكيلومتر أيا وحي نقون إسا من حافظة سي أي سي آدو يقوب باهنا يين إسلا مركاسين هيد قاديد كي حافظة سي كشقية مد باتوين أكلا كل ماان وضد سي تليها عيدان كاي لغادة بدا سومالي لان أيا إسكفو غيي ورشي غيي إنسي قرسودي أهلو قدو في وغارتا سومالي لان وربحين تاني وحي نوصو ديري وري حسن مالدير taliyah ciidanka ilaalada badda Soomaaliland sareeyay guute Ahmed aw Ismaan Abdi oo warbaahinta ugu warramayay xarunta ciidanka ilaalada badda ee Soomaaliland ayaa ka warramay warar ay dhawaan qoreen warbaahinta gudaha kaasi oo sheegay in xeebaha Soomaaliland si qarsoodi ah looga dhoofiyo ugaadha iyo duurjoogta ku dhaqan bariga Soomaaliland kuwaasi oo loo dhoofiyo wadamo dibadda ah waxaanu sheegay oo uu difaacay in aanay jirin wax duurjoog ah oo laga dhoofiyo xeebaha Soomaaliland hadiise laga tagi waayo ay jiri karaan buu yiri taliyuhu wax aan sidaasi u badnayn horta waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha waa inuu badaha ilaaliyo wixii gudaha ka baxay iyo wixii dibadda ka soo galiya labadaba waajib baa naga saaran waxaa si jirtay de hawlaha waan la leeyahay wixii maxaan ku leeyahay contraband ee gudaha kale ee sida taasimka aad sheegaysaan oo kale waan la leeyahay waxaan la bariga hay'ada bariga baan la leeyahay wasaaradda aan la leeyahay waxaan la ciidamada kale amniga oo dhan baan la leeyahay ciidanka qaranka aan la leeyahay waxaa si de waxa laga yaabaa badu intaas leeg ee baaxadda leh demel walba ma taagnay waa laga yaabaa harimacad yaro laga keenay maxaan ku yiraahday in biriga soo maray waa laga yaabaa maalintay in meel aanan joogin walaal meel walba in gaari nooma joogo meel walba dooni nooma taagna markii horena waanu ciidanka iyagu waanu yara qalabka iyaguna wuu yara maanta laakiin ciidamaduna way noo kordheen qalabkuna wuu noo kordhay qalab fara badan oo kii bariga iyo kii baddaaba la waan weli hawlgelin baa cusub baa noo yaala marka hawshayda waanu ka adagnay laakiin haddii ay sibiqa jireen oo hore ay wax nooga sibqeen dee waxaan wada leenahay hay-adahaasi wasaaradda deegaanka ka mid a waa in laga soo shaqeeyaa contrabandka soo baxaya ama ha ahaado xayawaan ha ahaado ama ha ahaado contraband kale biriga haddii aan laga soo shaqeyn oo badda weyn lagu soo daayo dee kuma filan karno oo badda oo dhan waxaa loo baahan yahay in birigii laga soo shaqeeyo wixii soo weydaarta badda noogu yimaadaan anagu aanu heegano ahaano sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay heshiis dhinaca ammaanka badaha ah oo dhowaan dowladda Soomaaliya la gashay shirkad ajaanib ah oo ilaalin doonta badaha Soomaaliya oo sida ay sheegeen ay ku jirto Soomaaliland waxa uu yiri waxaan xuseeyay maxamed xubin ku xigeenkuna uu ka hadlay ku samihii madaxweynaha imka ah arrinkaas waxaan xuseeyay ma diyaarna waxaanu waxa weeyaan laba dowladood baynu kala lahay waxaynu kala leenahay laba xuduudood baynu kala leenahay bari iyo badba xuduudaheenu waa kala jaad anaguna mas'uul xuduudayadaanu ka nahay oo xuduudda Soomaaliland baan mas'uul ka nahay iyaguna haddii ay ka hadlayaan bad ka hadlayaan dee toodun bay sheegayaan baan u maleynaa haddii kale dowa weerarow waxay iska wadaan oo Soomaaliga Soomaaliland xukuna dee waa awalba way oran jireen waxa mas'uul ka yihiin sam jirta caalamkuna waa ogeyn Xasan Maalidar telefishanka caalamiga Star magaalada Hargeysa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoolla ayaa tacsi tiraanaya la u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allaah u naxariistay marxuumad Saade Cali Warsamo waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen dadkii dilay in la soo qabto warbixintani waxa magaalada Buuhoolla inooga soo diray wariye Cabdiqisaaq Cabdiqaadir iyadoo maalintii shalay ahayd lagu dilay magaalada Muqdisho fanaanada weyn ee Soomaaliya ee Saade Cali Warsame kana mid ahayd xilbanaanada dawladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda magaalada Tambuurle ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoolle ay tacsi tiraan yahay u direen eheladii qaraabadii gudahanba shacabweynaha Soomaaliyeed ee ka geeriyootay Allaah u naxariiste Saade Cali Warsame oo kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoolle oo tacsidaasi diraya waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in la soo qabto gacan ku dhiglayaashii dilay Allaah u naxariiste Saade Cali Warsame waxaanu kaliya leedahay
كبرنا إلهي سمري يا إيمان دتكي سومالي يا رير كيدي يا تركي يا إسلام كبا إلهي كسيو يا دنا شد شن فردوس الله هجيو إلهي وحنو كبرنا إلهي شن ذي الجيو وأبرق إلهي أفضل ذيو وبيامه إلهي أفضل ذيو وأفضل ذيو شن سرا أفضل ذيو يعني كبرنا شن ذين إلهي جيو وحن كسورورنا يا هذاك دسك عين كاس اللي دليو مقالة وين عاصمة ده اللي قد دليو إذا كريه وحلاقة ويدين كرا والدولة ده أنا عدت كلو أنكو ألين كرا يو أما أنكو ألين يا مشر دولة وحيارة حسونين كجبرة وحلاقة قد دليو بالي السوق برتن كي دولة وده تمن تاعي بركة ده يا دليو اللي وش كرا وحن لنا هاي وحن لنا هاي دولة ده أنت وقلب كل هذا وحكة قفط والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون سادة علي كيريدا عيد ما تقول من أحد الله كي دلين الله حق الساي مريو وكمر الرياية تتقول بهذا بغضان في كيريدا هم قولوا ما يواقعهم هذا هو حق لكن هو كيري لغن الحي الله هو نحرسته كينا جسائي جساء الله مريو إنا لله وإنا إليه راجعون وحن كنت عصيني يا أنيقو أحمد عبد القرية وشوقا مقالة بوخوض لي وحن تعصيه الدرية نحريس جماعة الله عصية دمان إهلدي ملك استبهات شوقين قارهان سوماني وين وقت عصيني يا سادع علي وحي أحي قبر سوماليين والسومالي لمد كوب انتهي وتاريخ ديو أمين الله شاكينين ولكن يجب ان يكون هناك سوماليا وحيريا اما قبيله كوريا اما مما كوريا ولكن يجب ان يكون هناك سوماليا وكان يكون هناك سوماليا وكان يكون هناك سوماليا وكان هناك سوماليا وكان هناك سوماليا وكان هناك عامة كواهي سهيسو إيا قبايا إيا بدو اللي بشيك جرتي دادك الصومالي دنو آد إيا آد نحوها يو حكمدة كجرتا هذا الذي إذا آد لور من حجرون اللي قيسان جري إلهي نحريس جانها سيئو كعان كحق دران بعد الشي دل ربضان طبان كي عاشي ودن بي خير كواها كوة دلينا كلي وحكتم بيا محكمتي إلى هيبة كتم بيسا وحرام كباقينا وعطسانينا هدانو نهي سوماليدا قبل كسادة أي كدراتي كدراتي قبل كعين أنا قبل دمان سومالي وينو قطع سيئلينا داد بدن ومتقلم له وان سومالي كنقوين أي الغوايا للايا وكان كحضر من الدشاء كلهم بكم تحي وحن عدسانينا إن دولة الفدرال كالصومالية أي سي عدالة أبعاده وارنتا لصوت قبطه كان كل إغلياش الظالمين تا وحن الكبوت عسدين يا ودا لمطي ee Soomaaliya oo dhan ka dhimatay Ilaahay waxaan ka baryayna xariista jannada ee jiray fursadsan Ilaahay ka waraabiyo waqti uu aanay dhimatay ayaa bii shiir Ramadaan intii aan ka aqdareen badishay reerkii iyo dadkii ka dhimatay weena tacsi idii aan ugu ka tacsiinaya sabr iyo iiman in Ilaahay ka siiyo reer qura ka dhimane ka wadan waxa ka dhimatay qaranka Soomaaliya ayaa ka dhimatay haliyeed bay ahayd muwaadinada qaranka iyo dalka iyo ciidda uu soo shaqeeyay iyo caalamkeeda oo dal jicir ayay ahayd marka reerka wadanka qaran bay ka dhimatay marka waxaan u bariyay Cabdirsaaq Cabdulqadir Maxamed madaxweyne ku xigeen Star TV baaq ayaa tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allahu naxariistay Muhammad Saade Cali Warsame wuxuuna baaq ka diray culadaha ka soo cusboonaaday gobolada Galgaduud iyo Mudug warbixintani waxa ay noo soo dirtay Naciima Cabdi Saciid kulankani ay maanta ku yeesheen golaha wasiirada Galmudug oo shir gudoominaya madaxweyne ku xigeenka Galmudug ayaa waxa looga tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay fanaanada caanka ahayd Saade Cali Warsame oo maalintii shalay ahayd ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka
madaxweyne ku xigeenka galmudug cabdisamad nuur guuleed oo ku hadlaya afka maamul goboleedka galmudug ayaa waxa uu tacsiid iraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad saade cali warsame. maanta waxaanu isugu nimid, waxaanu maqalnay inay dhimatay fanaanadii qaranka soomaaliyeed xildhibaaneed saade cali warsame. waxaan leenahay inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. waxaan leenahay allah u naxariisto, kitaabkeedana midigta ka siiyo. ee waxaan uga tacsiyeynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan xildhibaanada qaranka, fanaanada qaranka. ee waxaan leenahay allah u naxariisto ummadda soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, allah ka samarsiiyo. khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa anoo ku hadlaa galmudug oo dhan, qoyskii ay ka dhimatay. waxaan leenahay allah samariyo, iimaan ka siiyo. waxa uu madaxweyne ku-xigeenka galmudug cabdisamad nuur guleed uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay ammaanka magaalada Muqdisho, kaas oo sababay in maalin walba lagu dilo, sida uu sheegay qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. waxaa moodaa markaan in magaca Soomaaliya la tirtirahayo, mar walbana dowladdu waxay leedahay tallaabo sharci ayaanu ka qaadaynaa, gacan ku dhigilayaasiina dadweynaha hortooda ayaanu keeni doonaa. waxa la keenayana ma jirtee, waa un dhimashadii waa un ka sii badanaysa. waxaan leenahay arrinka waxaa laga bedelo haddii la waayo wax kale magaalada, haddii aysan nabad amni ahayn magaalooyin kale ama Jowhar ama Baydhabo, meel lagu shaqayn karo oo dadku ku ammaan heli karo, awalba baa la joogi jiray. waa in arrinka ama magaalada Xamar waa caasimadeenni kama maarano, dadweynaha Soomaalidu iyadoo ku nool yahay, madaxdii Soomaalidu iyaga. sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka cabdisamad nuur guuleed ayaa baaq nabadeed u diray dagaalada ka soconaya bartamaha Soomaaliya iyo qaybo ka tirsan gobolka Mudug, isagoo sheegay inaan loo baahnayn in xilligani ay dagaallo soo kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee wada dega gobollada dalka. waxaan soo jeedinaa baaq nabadeed dadkaas walaalaha ee dhiigga fooshxun kala gaaray, ee dhimashada fooshxun ka dhex dhacday shalay, oo shalay oo dhan xabaddu ka dhacaysay. waxaan usoo jeedinaynaa baaq, baaqaas oo aan leenahay dagaalka ha la joojiyo. walaalayaal xabad, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. walaalayaal xabad iyo qabiil intii laba dhinac loo safto 25 sano ayaa nagu filan. dadka Soomaaliyeed waa ka daaya wax horey u maran inuu salahay nool buu ogyahay. waa qax, waa barakac. Nacime Cabdisaciid, Star TV, Gaalkacyo. halka aad weli naga daawanaysaan daawadayaal, waa studioha magaalada London ee Star TV. ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Denmark ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $2,000 Mareykanka soo gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysnaa xeryaha qaxootiga ee dhadhaab. warbixintani waxa inooga soo diray wakiilka Star TV ee Waqooyi Bari, Axmed Nuur Yagool. ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Denmark ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $2,000 waxay soo gaarsiiyeen qaar ka mid a qoysaska Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan xerooyinkan qaxootiga ee dhadhaab, iyadoo deeqdan lacagta ee gaaraysa $2,000 lagu gaday raashin, isla markaana 100 qoys ee ka faa'iidaysteen, iyadoo markaasi la siiyey dadkan: haaf sonkora waa 25 kilo, haaf bariisa waa 25 kilo, daasad caana iyo weliba timir, iyadoo markaasi qoys walba deeqdani 100 qaasi qoys ay si weyn uga faa'iidaysteen. dadkii deeqdan guddoomi ayaa waxay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay qabeen, isla markaana ay u mahadcelinayaan wiilasha Soomaaliyeed amaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee deeqdan soo gaarsiiyey, iyadoo dhalinyaradan deeqdan ay u soo mariyeen hay-adda Nomad. dadkan ayaa markay deeqdan guddoomeen waxay u mahadceliyeen, isla markaana ay u duceeyeen dhalinyaradii lasoo baxday deeqdan, iyagoo sheegay in ay Ilaahay uga baryayaan jannadii firdowseed, isla markaana wax walba ay doonayaan Ilaahay uu siiyo. haddaba qaar ka mid a dadkii deeqdan guddoomay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa: jiraa Faarax Xasan Cigaal, waxaan i siiyey timir haaf bariisa, haaf sonkora, walaalaha dasdhacaana timir intay soo dhiibtay kheyr yaxsanadalyarada waa u ducaynaynaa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 
dhalinyarada urur ka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhan magjoog ducada si ilaahay ajir iyo xasarada ka siiyo iyagana ka abaalmariyo
Denmark, Denmark. dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Denmark amaba ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Denmark ayaa qoysas fara badan oo dhibaatooyin kala duwan qabay kuna dhaqnaa xirooyinkan qaxootiga ee dhadhaab gaar ahaan xirada Camp House maanta ka qaaday culays fara badan oo haystay iyagoo dhalinyaradan lacagtii $2,000 ahayd ay soo gaarsiiyeen dadkan dhibaataysan ee walaalahooda ay maanta uga faa'iideysteen Breeze, Sonkor, Analido iyo weliba Timir iyagoo si weyn ugu riyaaqay islamarkaana ay sheegeen in xilligan ay dareemayaan farxad iyagoo markaasi mahadcelin aan la soo koobi karin iyo weliba duco dhalinyaradii lacagtan la soo baxday u duceeyay dadkan ayaa waxay sheegeen qaarkood inay dhinaca dhulka markaasi u yiilay baahi awgeed sidoo kalena waxay ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed inay dhalinyaradan ku daydaan islamarkaana waxay sheegeen dhalinyaradan inay ka sugayaan deeqintan ka ballaaran Axmed Nuur Maxamed Cabdullaahi yagol Star TV xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waa tahay daawadayaal intaasina waxay ahayd wararkii gudaha markaana wararkii caalamka diyaarad laga leeyahay waddanka Algeria ayaa burburtay 117 ruux ayaa saarnaa diyaarad burburtay diyaarad ay leedahay shirkadan diyaaradaha ee Algeria oo saarnaayeen 117 ruux ayaa burburtay hay'adan duulimaadyada Algeria ee Air Algeria ayaa sheegtay inay lumisay xiriirka diyaaradan wax yar kadib markii ay ka soo duushay Burkina Faso diyaaradan ayaa ka soo baxday magaalada Ouagadougou ee dalkan Burkina Faso wasiirkan gaadiidka ee dalkan Burkina Faso ayaa sheegay in diyaaradani ay saarnaayeen ilaa iyo 117 rakaab ah oo ay u badan dalalkan Burkina Faso iyo Faransiiska dhowr ruux oo kale oo ka soo jeeda dalalkan Carabta Yurub iyo Afrika ayaa sidoo kale saarnaa diyaaradaasi duuliyaha ayaa la sheegay inuu la xiriiray shaqaalaha duulimaadka Niger oo uu sheegay inuu qadkan bedelanayo kadib markii ay ka hortimid dabeyl xawli ku socotay
waatahay daawadayaal war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray aad kala socoteen telefishinkan caalamiga Star TV. maantana waxaa idin akhrinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. waanaga intaan warkaan warkiisa ku kulmeynana waxaan idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.